بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله محمد وصحبه وسلم. نودة الوزير نودة أجاسبي ما أنت أول تعرف وتعي لبكوني يقوم يلا بعثر بشي سبتمبر لبيو تمكي اليوم معلين أحدا وحن تعلي سمي وحكو صوب بيجمي ها واحد سيدينتي نتيجتي امتحان كيس الدكتوريه كي لبكون لبعتن لبكون كوبي لبعت واحد وسيب كيس كيس كوه هم بليين يا نصيب وانا الى هاي هو ودي قو سنة خير اي سنة دام ولو صار كل ماي امتحان كي لبكون لبعتن لبكون كوبي لبعتن بركا بدا وسيب كيس كا وبسو دوينا اجاسي ويسو ان مدبدن بولا سو هيستو سو مسلسو مسلسو عداني لكن وسيب كيس عبد الحكيم ayaan leenahay waa nasiibka maanta waxa ku soo beegantay waana runtii sanadkii ay ardaydu ugu roonayd marka la yiraahdo macnaa xagga imtixaanaadka aad bay sanadkan u wanaagsanayeen sanadkan sanadkii kooray waxa koofkii maalin baa la qaaday imtixaanka laakiin sanadkan sidii caadiga ahayd baa loo qaaday ardaydu u gashay sidoo ahaa imtixaanku dabadeedna natiijo fiican baa runtii ka soo baxday waxaan jecelay markaa inaan tirada guud iyo in imtixaankii la sidaa inoogu dhamaaday waxa dhow kulli agaasimaan u dhiib doona agaasimaan oo sir ku xigeenka ino soo xiri doona waxaan jecel oo kaliya in ka yar hadlay intaan anan natiijadan u gudagelin waxyaalihii yar yaraa ee carqaladaha ahaa ee xagga ardayda iyo imtixaanaadka ka jiray oon jecelahay inaan runtii ardayda dambe iyo waalidiintaba uga digno wasaaradda mas-uuliyiinteeduna ogaadaan sidaad la socotaan ay ardayduna la socoto dadweynuhu la socdo sanad walba marka imtixaanka la qaadayo waxa la moobila la yiraa oo kadeeda ayaa imtixaanaadka carqaladeeya moobiladaasi waxaan u sheegayaa waalidkii ardaydaba ciddii ku gacan siisa inaanay waxba ardayga la tarin haddii ardaygii oon waxba garanayn aynu maanta ee star siino uu ee star qaato looga soo shaqeeyo jiitina uu berita dhakhtar noqdo bal waxaad ogaataa waalidka ama ciddii ku gacan siinayso hadduu macalin yahay iyo hadduu maamulo yahay hadduu waalid yahay dhakhtarkaa ee staarkii aqoonteedii ma leh moobil baa ee staarkaa keenay adigoo bukaan laguu geyn de hadduu doono biyuu kugu mudi ilan waxaan maba garanayo biologigiiba waxa laga yaaba waxaan waa looga soo shaqeeyey inuu waxba ka garanayn micnaha waa khasaaraha ka iman karo aan jecelaha inaan si ruuxiyo isku dareensiino maaha guul yaroo saacad la yidhaah hebel wuxuu keenay ee star ama hebel wanku u galay gobolkii ama iskuulkii micna ma samaynayso waxaanu rabnaa somalilan dhaqankii lagu yaqaanay east africa caan bay ka ahayd tacliinta iyadaa hogaamin jirtay markay adduunyada la tartantana way ka muuqan jirtay beryahan dambe waxay nagu soo batay arday aan markaa dhuuxii aan lahayn oo ardaygii wanaagsanaana caburinaya marka waxaan intaa runtii uga digaya ardayda soo socota iyo waalidkaba maaha guul lagu farxo ama gobolku hadduu gobolku ee star wada keeno laakiin moobil gobolku intuu ka sii shaqeeyo lacag la sii ururiyey ardaydu waxaa ku keentay waa khasaare adduunyo aakhiraba marka waxaan uga digayaa oo kadeed badan naga haysta gobollada mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashadu way og tahay macallimiintii ku lug yeelatay hadduu ilaahay yidhaah waanu gudbin doonaa wasaaradda waanu haynaa macallimiintii ka qayb qaatay jiitika labadii sare u dambeeyey ilaahay idinkiina waanu gudbin doonaa cidna la dulmii maayo nin waliba waa la hordhigi doonaa wasaaraddaa u yeedhi hebelow kaasi adiga ma yahaa nambarkaagii ma yahay imtixaankaa ma soo dirtay ardaydaa ma lugoysay kuwaa deysna waa la lugoyn doonaa insha allah biidnillahi alkariim ninkii caruurta lugoyaysa waa la lugoynaya marka waxaan uga digayaa dadka soo socda tacliintu waxay ku fiican tahay war dhiida aad keenteed adigu leedahay way ka qiimo badanta ee star moobil kuugu yimid markaynu xaqiiq u wada hadalo markaan taa intaa kaga tago mudane wasiir mudane agaasibe tirada ardayda ee sanadkan u fadhiisatay imtixaanaadka guud ee dalka haddaan idiin sharxo masalan dugsiga dhexo kale waxa u fadhiisatay tirada ardayda u fadhiisatay waxa weeye 2,800 arday
tirada gudubtay waxa weeye 20,000 iyo 9 arday. Tirada dhacday waxa weeye waa 800 iyo 100 arday oo micnaheedu yahay 95% la way gudbeen 4% la way dhaceen. Waa dugsiyadii dhexe. Waxaad markaa halkaa ka garan kartaa in sanadkan marka loo eego sanadadii hore in aad iyo aad uga timid dadaal oo jiro ardaydu ay soo dadaaleen. Markaan tagno ka sare. Markaan ka sare u kacno. Aniga ma hadheere waxa weeye. Ha. Haa. Kasare. Markaynu u kacno sanadkan ardayda guud ahaan imtixaanka u fariisatay tirada guud waxay ahaayeen 12,000 iyo 98 waa tirada guud ee ardayda sanadkan imtixaanka u fariisatay. Waa dugsigii sare. Tirada dhacday waa 262 waa guud ahaan dalka oo dhan oo u dhiganta 2.28%. Iyaduna halkaa waxaad ka fahmi kartaa in iyaduna sanadkan ardaydu dadaal muujiyeen runtii, waayo tiradu marka loo eego sanadadii ka horreeyay aad bay xaqiiqatan u yartahay. Waxaa dhacay inta badan waxa uu ay u muuqdeen sanadkan inay yihiin arday aan markaa wax aan soo yar akhriin. Waxaa kaloo intaa raaca waxa laga baabiyey imtixaanka. Tira ardaya imtixaanka laga baabiyey waana maadooyi wasiirtada waxa lagaga baabiyaa waxa weeye ardaydaas waa marka lagu qabto laga kasal gareeyo waxa weeye waa tiradii ardayda iyo maadooyinka laga baabiyey dugsiyada sare. Waxa weeye marka ardayga lagu qabto ama jiitinkii oo isagoo gacanta kula jira lagu qabto maadada waa la kansal gareeya maadoodiisa kale maaha. Sanadkan tirada isugeyn la baabiyey maadooyinka waxa weeye 397 maado arday ayaa laga baabiyey micnaha maadooyin. Maadooyinka la baabiyey waxay kala yihiin maadada carabiga 63 arday baa laga baabiyey. Biology 16 arday, chemistry 40 arday, English 13 arday, English 22 arday, geography 84 arday, taariikh 4 arday, diin 4 arday, xisaab 20, xisaabtu 110 arday, physics 13 arday, Soomaali 94. Halka waxa weeye ardaydaas micnaha kulkulule waa laga baabiyey waa ardaygii ama isagoo buugii haysta lagu qabtay ama moobilkii lagu qabtay. Waxa runtii sanadkan aan aad iyo aad u amaanayaa ardayda sanadkan imtixaanka gashay mudane wasiiriye mudane agaasime waxay ahaayeen arday runtii aad uga muuqday dadaal marka laga yareebo moobilada yare ay suuqa madow ahaan meelaha usoo gashanee sharaabadadii waxaan kaasa. Waxaan kaloo jecelay halkan in iyadana ogeysiis waayo waxa weeye wasiirka iyo agaasimaha guud way noo soo khatimi doonaan noo khatimi doonaan wixii dardaaran wayna siin. Waxaa jira imtixaankii SOS ee ardayda ugu sarreysa dugsiga dhexe ee Faro, kelmadda way ka cawdeen qoladaasi Faro aradeena inaga masax kelmadda SOS taa aad bay ugu cawdeen qoraal baxta ay soo qorinayay Ilaahay naga daawada oo annaguna barashadii hore unkunkiin baa naga hadaya afkee Faro. Haa Faro yani waxa weeye waxa laba waxaan halkan bay ardaydu dhan isku yimaa jirtay mudane wasiiriye mudane agaasime dib badan bayna ku qabeen gobolada bari oo kale way soo halkan baa dhamaan isku yimaa jiray. Sanadkan waxaan horumariyay baan sameeynay anaga iyo Faro markaan wada tashanay waxaanu isla garanay ardayda gobolada bari oo dhan in imtixaanka SOS lagaga qaado Togdheer xafiis baanu ku leenahay Faro. Yaa maan ku celiyey waa yahay ardayda hay'adda Faro. Hay'adda Faro imtixaanka ay qaadayso ee gobolada bari
oo dhan waxay imtixaanka ku galayaan gobolka Togdheer. Kolle uu jooga gudoomiyihii ee waxbarashada gobolka Togdheer Aadan Muusele uu jooga ardaydana way maqlayaan oo de saxaafada gaarsiinaysa khayr Allah siiyo marka waxa weeye ardaydii faare imtixaankeega halkan u imanayay ee gobolada Bari waxay tagi doonaan Togdheer galbeed oo dhana waxay isku imanayaan halkii uga caadiga ahayd Hargeysa iyo Manaahirta intaasina waxaan la qaadayaa haduu ilaahay ila khamiista soo socota sidaas arday waliba gaar waana gobol walba waa loo sheegay xafiiska imtixaanaadka iyo faaro ayaa u gudbinaya gobol walba tirada xaqa u leh inay fariistaan waa tirada ugu sareysa ha iyo oo dhibcahayba loo dhibca loo eegaya anaga soo saari doonaa aniga iyo faaro kadibna gobol walba waa la siin doonaa ilaa berita haduu ilaahay ila sidaas taasina noqonaysa waxaan jacayl ku soo dhaweeyo agaasimaha guud kadibna agaasimaha guud insha Allah wasiir ku xigeenka aha isoo ay noogu soo xiro wasiir ku xigeenka isaguna ay noogu cusboon aad iyo aad ugu hambalyeen guul uu rajaynayo waan bedelay ha maxaa ku dhibay isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sareeyo maxamiil ma ogtahay inaad ku guuleysan karto abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadiyado kale oo qaali ah sida mobile, wifi, geel, ari, dahab, lacag iyo internet bilaash ah. Hadaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guuleystay, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo e-dahab. Kaga shubo e-dahab xidig 1/4 gees, nasiib wanaagsan. Qoon maal Islaam ee fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa mobilkaaga inaad ka barato casharro diini ah oo af Soomaaliya Islaam ee fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siiro dhaqanka suuban ducooyin soo qor fatwa ama Islaam una dir hal shan eber